المولد ضاد جنة لعاشق وجنة له بيوم الفزع. يا رسول الله اجل لي بالمنى وبشفاعة deegaanka bacaadweyn ee degmada Galkacyo ee gobolka Mudug ayaa lagu qabtay dibad bax lagu xusayay dhalashada Nabi Maxamed Naxariisi nabadgal iyo korkiisa ha ahaatee, taasoo wadooyinka waaweyn ee deegaankaasi lagu marayay socdaa luga. Dibad baxan ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo iskaga yimid degmooyinka Galkacyo, Xarfo, deegaanka Heemo iyo deegaanka Bacaadweyn, waxaana dibad baxaasi kadib ka hadlay culimo iskaga timid deegaankaasi, waxaana bulshada muslimiinta ay ugu baaqeen in si weyn sanadkan loo soo dhaweeyo dhalashada Nabi Maxamed Naxariisi nabadgal iyo korkiisa ha ahaatee. Culimada ayaa sidoo kale waxa ay sharaxaad ka bixiyeen dhalashada Nabi Maxamed iyo diinta Islaamku waxa ay ka tiri, waxayna sidoo kale ku dheeraadeen sifaadkii wanaagsanaa uu lahaan jiray suubanaheena Nabi Maxamed Naxariisi nabadgal iyo korkiisa ha ahaatee. Waxa waa maalinka suniinta ah nebigu uu soom jiray sallallahu calayhi wasalam. Markii la weydiiyey nabiga sallallahu calayhi wasalam soonkiisa, wuxuu yidhi waa maalinkii la dhalay, yidhi calayhi salaatu wasalaam qur-aankan lagu soo dejiyey. Nebigu si gaar ah ayuu u weynan jiray maalintaa suniinta ah, bal iska wadaaye nabigeena calayhi salaatu wasalaam axwaashiisoo dhan waxay ku aadanayeen isniinta. Maalin isniin nabigu guursaday, maalin isniin ayuu aqal galay, maalin isniin ayuu dhashay, saasaa nabigu ahaa sallallahu calayhi wasalam. Marka walaalayaal, nabigeena Muxamed waxaa loo diray dadko dhan baa loo diray, insijin baa loo diray, meesha rasuulada kale loo diri jiray qoomkooda iyo qoladooda si gaara loogu diri jiray, nabigeena waxaa loo diray ummaddoo dhan baa loo diray. وإنك لعلى خلق عظيم بإله إلهي سبحانه وتعالى نبي محمد ودبيعات آد وين بعد كدل سغنتاي وحاو شملي مركة الزعيمات كاني سيرذي هي بريسمات كي وناكسنا اي نبي عليه الصلاة والسلام إذن الدليل لور راذين ايو لورن يشك بأنه قجر اي الدليل هل لك الراذي والله اسكوها استاي مجرتو وسيرذي نبي عليه الصلاة والسلام qodobka kale waxa weeye isu imaadka la isu imaanayo, iyadana nabigeena ka hadlo wuxuu yiri ijtimaacu ummati raxma, ummadayda kulankeedu waa naxariis, isu imaatinkeedu waa maqfira iyo naxariis weeye calayhi salaatu wasalaam. Ninkii ina yidhaahda nabiga mawlidkiisa yaan la isugu imaanin waa nin ka taliya ummaddu inay kala yaacdo ay meelaha ku kala firidho, taasna nabiga inuu kaga digayo wuxuu yiri calaykum biljamaaca فإن يد الله مع الجماعة مذن ماذا لاسمة السؤمات كاللازمة هذان سويدين جعل النبي ما دام واجب هي واجب كم حاكا قيب غاضن كرا أو أبور كرا أو سمين كرا إن النبي ما تحيي سعد بديسد شكدي سينات بديسد ما يلاها لغا شكين هيو إني أتبادي أنت أيا لغا مارمان هل لو يقين يهود بان نبي نقن كي سقرين جتي سيرة دي سقرين جتي ما قحي سقرين جتي تلمامه سقرين جتي meel alla meesha nabi lagaga sheekeynayo nimankaas ayaa nacbaa. Marka siirada nabiga iyo ixtifaalkiisa in la qariyo ma aha. Nabiyadii ka horreeyo dhan baa nabi Maxamed ammaani jiray. Nabi Ciise u dambeeyay hadalkiisa waxaa ku jirtay wa mubashiran birasuulin yatii min bacdi yasmuu axmed. Mawliid buu dhagay nabi Ciise, dad buu isugu yeeray, xawaariyiintiisi iyo atbaacdii nabi Ciise isugu yeeray. Markaasuu u sheegay anigu rasuulka Ilaahay, kelimadii Ilaahay baan ahay, ruuxullaahi baan ahay, kun fa kun baan ku ahaaday. Haddana waxaa intaa kaaga sii daran, aniga keliya maahane, rasuul iga dambeeyana waa idiin sii sheegaya oo Muxamed la yiraahdo. Rasuul buu ku sheegay, magaciisana uu sheegay Axmed baa la yiraa buu. Ammaan soo maaha, maxay tahay? ugu dhammaantii waxaa munaasabadan lagu weyneynayo dhalashada Nabi Maxamed Naxariisi nabadgal iyo korkiisa ha ahaatee soo xiray gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn isagoona soo dhaweeyey munaasabadan qaaliga ah. Waxaan kula dardaarmayaa culimmada xalfadaha caynkan oo kale ah inay halka ka sii wadaan oo ay mar walba aysan kala goyn xalfadaha noocan oo kale ah, si mujtamican uu noqdo mid mar walba ku dhagan diintooda Islaamka. Waxaan culimmada marka ku ammaanayaa sida xalfadaha noocan oo kale ah ay u qabanayaan mar walba. يا طالع القمر يا طالع القمر الله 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 يا طالع القمر يا طالع القمر يا طالع القمر
الله الله الله.